siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha dalkii gudiga loo xilsaaray dhacdadii xabsiga dhexe ayaa ka wada hadlay sida baaris rasmi ah loo sameyn karo. Abuukaate Mahdi Maxamed Guleed Qadar ayaa kulanka oo socday saacado waxa uu la qaatay xubnaha gudiga loo xilsaaray dhacdadii xabsiga dhexe. Kulankana waxaa laga hadlay arrimo dhowr ah oo fududeyn kara baarista, sidoo kalena wuxuu Mahdi la kulmay shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha si hawshaas loo dirdirgeliyo. Dhacdadan ayaa ahayd kadib markii qaar ka tirsan maxaabiista ay weerar ka dhex sameeyeen gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, halkaas oo askar iyo sidoo kale maxaabiis ay ku geeriyoodeen. Sidoo kalena waxaa fakaday sargaal horey shabaab kaga tirsanaa, kaas oo 10 sano ku xukunaa. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkani eegaya. Kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guleed Qadar ayaa la kulmay gudigii dhowaan ugu magacaabay inay baaris ku sameeyaan shaqaaqadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar. Kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ayaa gudiga waxa uu kala hadlay in baaris dab lagu sameeyo wixii ka dhacay xabsiga, asagoo sheegay in gudiga loogu baahan yahay in ay kala qaataan hawsha socota. Kadib kulanka waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji, asagoo warbixin siiyay warbaahinta. Maanta waxaa kulan yeeshay gudigii ra'iisul wasaar ku xigeenka ahna sii hayaha xilka ra'iisul wasaaraha shirgudoominayay. Gudiga waxaa ka soo qayb galay gudiga dhan. Waxaa looga hadlay sidii loo sameyn lahaa baaritaan dhab ah dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe. Waxaan kala qaadanay jadwalkii baaritaanka iyo habkii loo sameyn lahaa. Waxaan magacaabnay gudi farsamo oo arrintan ka shaqayn doono. Waxaan rajaynaynaa in gudigan shaqa ballaaran iyo baaritaan ballaaran ka qabto shaqadii iyo shaqaaqadii ka dhacday xabsiga, soo gudbiyo gudigan waxyaabihii ka ratimin lahaa faldembiyad ahaata iyo dabacsanaan ahaataba wixii meesha ka dhacay in gudigan soo diyaariyaan. Waxaan lagu ballamay 10 bire oo ku qorneed dikriitidii ra'iisul wasaaraha gudahood in baaritaan hufan gudiga keenaan. Gudigana shaqadiisa waa bilowday. Mahdi Maxamed Guleed oo ah kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka ayaa kadib weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe magacaabay gudi baaritaan ku sameeya wixii ka dhacay xabsiga dhexe. Wamaasiyaha Abshir Cabdulaahi Amiin, shirkii maamulka maaliyadda dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyadoo warmurtiyeed laga soo saaray. Shirka ayaa socday muddo 2 maalin ah, waxaana wada yeeshay wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka iyo sii hayaha wasiirka maaliyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana looga hadlay hanaanka maaliyadda dalka iyo sida lagu horumarin karo. Nasriin Maxamed Ibraahim oo warka soo saartay ayaa eegaysa. Maanta 4 waxaa magaalada Muqdisho lagu soo xiray shirkii wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo qaatay muddo 2 maalin ah ayaa maanta laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 5 qodob sida ku cad nuqul ka mid ah shirka soo gaaray mustaqbal. Kulanka ayaa looga hadlay horumarinta maaliyadda dalka, daahfurnaanta canshuuraha, iyo halka uu maraya hanaanka deyn cafinta dalka oo ay ka wada shaqeynayaan wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Hirgelinta nidaamka canshuureed oo qiimo ku saleysan, kaas oo aanan lahayn wax canshuur kordhin ah balse muhiimadiisu tahay la jaanqaadka ganacsiga dunida iyo midaynta maamulka furdooyinka dalka. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in dakhliga waddanka loo qaybsado qaab ka duwan qaabkii hore, iyadoona arrintan loo saarayo gudi farsamo si loo gaaro in wax lagu qaybsado qaab formula ah oo isla og yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka dalka xilli maanta la xusayo maalinta dhalinyarada adduunka. Sanad waliba marka ay taariikhdu ku beegan tahay 12 Agoosto waxaa dunida laga xusaa maalinka dhalinyarada caalamka, oo ah maalin ay soo bandhigaan dhibaatooyinka haysta, horumarada ay dalalkooda ka sameeyeen, iyo waxyaabaha u qorsheysan. Haddaba dowladda hoose ee Xamar ayaa ka hadashay maalinkan dhalinyarada. Shukri Xuseen Sabiya ayaa warkan eegaysa.
gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamed Maxamuud Umar Filish ayaa dhalinyarada caalamka gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay maalinta dhalinyarada adduunka oo sanad kasta maanta oo kale 12ka August lagu xuso wadamada caalamka. Gudoomiyaha ayaa hambalyo iyo salaan u diray dhalinyarada Soomaaliyeed waxana uu sheegay in dhalinyaradu ay tahay laf dhabarta dalka waxaana uu rajeeyay guul iyo horumar. Waxaan halkan ka salaamayaa maanta guud ahaan dhalinyarada caalamka maadaama ay tahay maalintii dhalinyarada adduunka. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, haddii ay joogaan dalka gudihiisa, haddii ay joogaan dalka dibaddiisa, iyo gaar ahaan haddii ay joogaan magaaladan caasimadda ah ee haddaan anagu joogno. Meel walba oo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, barwaaqo iyo tacliin idin qalanta meel walba aad joogtaan. Cumar Filish ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee haatan jirta ay kaalin wanaagsan siisay dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya Qadiije Maxamed Diiriyey madaxweynaha ayuu uga mahad celiyey, isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in dhalinyaradu ay yihiin kuwii waddanka u soo halgamay kana difaacay cadowga, bulshadana ay door wanaagsan kaga jiraan, mudan yihiinna in la xaq dhowro. Runtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo halkan kaalinta lama ilaawaanka ah ee madaxweynaha iyo wasiirka isboortiguba ay ka qaateen xiriirinta iyo isu keenista iyo tayadhiska dhalinyarada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay siisay kaalin lama ilaawaan ah dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay ka joogaan dalka. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku jiraan kaalin muuqata, ayay uga jiraan door kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshada, waa kuwa dowladnimada u keenay Soomaaliya, la dagaalamay gumaysigii, ilaa haddana u dhinta, dhaxanta u taagan, qoraxda u taagan, difaaca dalka hooyo, ciidda hooyo. Dhalinyaradu waxa ay ku jiraan kaalimo aan la ilaabi karin oo muhiim ah. Haddii ahaan lahayd difaaca dalka, haddii aan lahayd ka shaqaynta nabadgelyada gudaha ee dalka Soomaaliya, iyo haddii ahaan lahayd xagga tacliinta. Sidoo kale dhalinyaradu waxay door muuqda ka qaataan xagga siyaasadda iyo arrimaha isboortiga sida aad ku warqabtiin. Maalinta dhalinyarada adduunka ayaa maanta oo kale laga xusaa guud ahaan caalamka intiisa badan. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan ka yeelanaya sharciga qareennada iyo dhageysiga warbixinta guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xarunta Filla Hargeysa oo si ku meel gaar ah ugu kulmaan xildhibaanada golaha shacabka waxaa ka furmay kulan ay yeelanayaan mudanayaasha baarlamaanka oo ku saabsan akhrinta saddexaad iyo codaynta hindise sharcideedka qareennada Soomaaliyeed, halka ay dhageysanayaan warbixinta guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoonka iyo guddiyada joogtada ah ee golaha shacabka ayaa maalin ka hor fadhi ka yeeshay sidii loo qaban lahaa ajendaha horyaala kordhinta waqtiyada ay kulmayaan oo maalinta Sabtiga ku beegan Isniinta, Axada iyo Arbacada, halka Khamiistana ay guddiyadu ay is arkayaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa mustaqbal u sheegay in shaqooyinka horyaala ay ugu muhiimsan yihiin kuwa ku saabsan doorashooyinka dalka oo qaarkood ay meel mariyeen, inta kalena ay ku guda jiraan ayna rajaynayaan in ay soo gabagabeeyaan inta lagu guda jiro kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
shirkii ka dhici lahaa magaalada Dhuusamareeb 15ka bishan ayaa laga cabsii qabaa inuu baaqdo. Hadda warbixintan ayaan shirkaas ka diyaarinay. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa 15ka bishan lagu ballansanaa inay ku kulmaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, halkaas oo uu kaga furmayo shirka Dhuusamareeb 3. Caasimada galmudug lagama dareemayo diyaar garow weyn oo ku aadan soo dhaweynta madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, balse rajada la qaba ayaa qabsoomidda shirkaas un. Ekis ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyro oo shirka Dhuusamareeb laba qayb ka ahaa ayaan hadda ka mid ahayn madaxda dalka kadib markii xukuumaddiisa kalsoonida lagala laabtay. Madaxweyne Farmaajo ayaa talaabtaas kadib qaadin magacaabis ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, kaas oo xukuumaddiisa ay ku shaqayn lahayd waxa ka soo baxa Dhuusamareeb 3. balse sida muuqata haddiiba shirka Dhuusamareeb uu qabsoomo waxaa loo dareeri doonaa iyadoo xukuumadda shaqaynaysa ay tahay mid ku meel gaar ah. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qoorqoor oo safar ku jooga dalka Turkiga ayaa waxa uu ka hor bixitaankiisa carabaabayn waqtiga 15ka ah uu ku qabsoomayo shirka Dhuusamareeb 3. waxaan safar gaaban ku nimid magaalada Muqdisho. Safarkeenu wuxuu ku saabsanaa inaan arrimaha shirka iyo habsami socodkiisa kala hadalna dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada ay qusayso kale oo ka mid yihiin saaxiibada beesha caalamka arrimaha Soomaaliya runtii gacanta kule ama aad u daneeya iyo bulshada reer galmudugba. Meel wanaagsan iyo si fiican baynu ugu soo arrimahaasoo dhan sagaaf garanay. Shirkiina wuxuu ku dhici doonaa waqtigii loo asteeyey ama loo ballamay. Waxaan u saarnay guddi qabanqaabo oo guddigii 3-aad ah oo qabanqaabada shirkan Dhuusamareeb 3. iyadoo ay taasi jirto ma muuqato diyaar garow weyn oo ku aadan soo dhaweyn loo sameynayo madaxda, iyo sidoo kale in xitaa madaxda ay u soo diyaar garoobayaan inay soo aadaan magaalada Dhuusamareeb. geestiisa waxaa isna dalka ka maqan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane, kaas oo shalay uun aaday magaalada Jabuuti halkaas maalmo uu ku soo maqnaan doono. Madaxweyne Dane waxa uu qayb ka yahay dadka diidan siyaasadda madaxweyne Farmaajo ee doorasho qof iyo codka ah. Sidaa daraaddeed, sida muuqata, kama qaybgeli doono shirka Dhuusamareeb 3 haddii uu qabsoomayo 3 maalin kadib. Axmed Maxamed Islaam Maxmed Madowe madaxweynaha Jubbaland ayaa isna dhowaan ka yimid Nairobi, waxaana uu ku sugan yahay Kismaayo maamulkiisana kama muuqdo diyaar garow ku aadan ka qaybgelidda shirka Dhuusamareeb. Madaxweynayaasha shir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa labadaba ku sugan Muqdisho, iyana ma muujinayaan wadatashi ay la yeelanayaan baarlamaanadooda iyo golaha wasiirada, kuna aadan waxay la shirtigi karaan shirka Dhuusamareeb 3. lafteeda magaalada Dhuusamareeb oo ah magaalada martigelinta sameynaysa ayaan muujinayn diyaar garowgii loogu baahnaa. Mas-uuliyiinta ayaa ku sheegaya in go'aanka laga dhowrayo madaxweynaha galmudug qoorqoor oo maqan. qabsoomidda shirku waa mid taagan, balse xilliga iyo go'aankaba waxaa leh madaxweynaha oo dalka ka maqan. sidaas waxaa ii sheegay wasiirka warfaafinta galmudug Axmed Shire Falagle. madaxtooyada Soomaaliya kama muuqdo diyaar garow weyn oo ku aadan shirkaas. xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku sima ahaan loogu shaqeynayo. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda kana mid ah siyaasiyiinta ku dhow madaxweyne Axmed Cabdi Kaari qoorqoor, ayaa shaki geliyay qabsoomidda shirka Dhuusamareeb. qoraal uu soo dhigay bariyihiisa bulshada ayuu ku sheegay in qabsoomidda ay adkaan doonto muddadan 3 beri gudaheed. Bari iyo saad dambe oo kale ayaa inaga xigay 15ka Agoosto. haddii aan mucjiso dhicin, saansaan kuma eka in shirka Dhuusamareeb uu furmi doono saakuun oo ah maalinka loo ballamay. Dhuusamareeb 3 waxa ugu weyn ee diradda lagu saari doono waa ka heshiinta madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa. madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo siyaasadiisu waa qabsoomidda doorasho qof iyo cod, sida ay aaminsan yihiin ama ay ku sheegayaan dadka aadka ugu dhow madaxweynuhu, balse madaxda kale ayaa gebi ahaantood arrintaas taageersanayn. sababta ugu weynna waa haddii la aado doorasho qof iyo cod in muddo kororsi ay qabsoomayso. Yuusuf Garaad waxa uu aaminsan yahay in qabsoomidda aanu waxba soo kordhinayn mar haddiiba midkood aanu tanaasulayn madaxda. xitaa marka uu qabsoomo, xal lama gaari doono haddii aan dhinac la iman tanaasul. waxaa markaas lama huraan noqon doontaa in dhinac kasta uu ka ruuqaansado bartu hadda ku dhegan yahay lagu yaqaan si bar hor leh oo raali la isaga yahay loogu wada guura, ayuu ku daray hadalkiisa Yuusuf Garaad Cumar.
baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan gudoonka baarlamaanku waxay kala hor golaha shacabka ka sheegeen in wax walba ay sameeyaan madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada aysan go'aan ka gaarin doorashada qabsoomayso nooca ay tahay kaliyana loogu fadhiyo golaha shacabka in arrintaas go'aan ay ka gaaraan sidaas waxaa golaha ka hor sheegay gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan maalinkii sabtida 8 Agoosto 2020 waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubno ka mid ah guddiga farsamada ee ka tala bixinta hannaanka doorashooyinka sidii u dhigaya qodobka shanaad ee urmurtiyeedka ka soo baxay shirkii Ruusmareeb labo waxaana kaliya kulankaas ka qayb galay xubno ku matalaya kulankaas xukuumadda dhexe dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo Galmudug gobolka Banaadir sidaas waxaa mustaqbal u xaqiijiya ka qaybgalayaasha qaarkood arrintaas waxay soo bidaamisay baaqashada shirka Ruusmareeb maadaama shirkaas koortkiis la doonayay in madaxda guud ahaan dowlad goboleedyada xubnaha ay soo magacaabeen ee ka tala bixinta hannaanka doorashooyinka ay shir yeeshaan balse Puntland iyo Jubbaland ayaanan ka qayb galayn xubnaha kulankaas ku matali lahaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo la filayay inay yimaadaan magaalada Muqdisho waxay ka hor yimaadeen waxaana ay sheegeen inaysan ka qayb galayn oo keliya marka madashu ay ka furanto caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Ruusmareeb ay iman doonaan sida mustaqbal ay u sheegeen xubno ka mid ah guddiga tala bixinta hannaanka doorashooyinka xubnihii dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland kuma tali lahaa shirka ayaa si adag u sheegay inaysan xaadireyn kulanka Muqdisho xitaa waxay diideen in kulanka lagu qabto qaab fogaan arag ama zoom ah dhammaan xubnaha guddiga tala bixinta hannaanka doorashooyinka oo kulansan ayaa loogu baahan yahay inuu keeno tala kubajaan doorashooyinka koor shirka Ruusmareeb 3 oo loo ballamay 15 Agoosto muuqatana inuusan qabsoomi karayn kulanka guddiga tala bixinta hannaanka doorashooyinka waxaa ka horreeya kulan warbaahinta wax badan aysan ka ogeyn oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha dalka maxamed cabdillaahi farmaajo madaxweynayaasha koonfur galbeed galmudug iyo hirshabeelle cabdilcasiis xasan maxamed laftagareen axmed cabdi kaari qoorqoori maxamed cabdi waare iyada oo laga shidaal qaadanayo kulanka dhexmaray farmaajo laftagareen qoorqoor iyo waare kulamada hordhaca oo yeelanayaan xubnaha ka midka ah guddiga farsamada tala bixinta hannaanka doorashooyinka iyo maqnaanshiyaha Puntland iyo Jubbaland safarka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug iyo Puntland ee Turkiga iyo Jabuuti iyo sida madaxweyne farmaajo ugu adkeysanayo in dalka ay ka dhacaan doorashooyin qofi cod ah waxaa suuragal ah in dib uu dhaco shirka Ruusmareeb oo ay tahay inuu furmo 17 Agoosto 2020.